walaaca laga qabo in dagaal ka dhaco maanta magaalada dhuusamareeb ee caasimada galmudug ayaa isasoo taraya sheekh maxamed shaakir cali xasan oo warqad u diray beesha caalamka ayaa kadigay rabshado ka dhici kara dhuusamareeb haddii dowladdu doorasho ku qabato caasimada galmudug suurtogalnimada inuu gacanka hadal ka dhaco magaalada dhuusamareeb ayaa aada u sareysa sida lagu xusay warqad uu soo diray sheekh maxamed shaakir aada bay nasiib darro u tahay in dowladda federaalku ay dooratay jidkaasi ayna sii wado qorshaheeda ka dhanka ah dastuurka iyo saamileyda siyaasadda ayaa lagu yidhi qoraalka oo af ingiliish ku qoran xukuumadda ayuu ku eedeeyay inay iska indhajirtay talooyin loo soo jeediyay oo ku saabsana inay si daacadnimo ah u wajahdo mushkiladaha jira dowladda federaalk ee soomaaliya ayaa mas-uul ka noqonaysa geerida iyo burburka hantiyadeed ee ka dhasha iska horimaadyada ayaa lagu daray faragelin looga hortegayo qalalaasaha ayuu dalbaday sheekhu isagoo dowladdana ku booriyey inay diyaar u noqoto wadahadal siyaasadeed oo nabdoon sida caadada nooahhadiyo jeerba waxaan idinkaga mahadcelineynaa taageeradiina soomaaliya si gaar ahna ahlu sunna waljamaaca iyo dadka soomaaliyeed idinkoo usoo marinaya dowladooda ayuu kusoo afjaray warqadda sheekhu warqaddan oo ku so taariikheysan kowdii febraayo labada kun iyo labaatan ayaa soo ifbaxaysa iyadoo laga digayo gacanka hadal xilli garabka taabacsan villa soomaaliya ee galmudugna uu isu diyaarinayo doorasho uu dhuusamareeb ku qabto saaka dhanka kalena dadka kusugan magaalada dhuusamareeb ayay lasoo daristay caabsi xoogan kadib markii ay ka bilaabatay banaanka magaalada dhuusamareeb dhaqdhaqaaq ciidan dowladda federaalk ayaa ku goodiday inay saaka doorasho ku qaban doonto dhuusamareeb haalka ahlu sunnana ay wacd ku martay inaysan marnabo ogolaan doonin doorasho ka dhacda magaalada dhuusamareeb oo aan ahayntoodii ciidamo taabacsan sheekh shaakir ayaa kasoo dhaqaaqay deegaan ka baxsan dhuusamareeb kuwaasi oo doonaya inay is-hortaag ku sameeyaan doorashada dowlada federaalku ku qabanayso saaka magaalada dhuusamareeb dad odayaal ah ayaa ku jira waanwaan lagu baajinayo in dagaal uu ka dhaco magaalada dhuusamareeb dhanka kalena dadka horay ugu sugnaa magaalada dhuusamareeb ayaa isaga baxay magaalada iyaga oo naftooda u baqaya cilmi nuurre oo ku sugan magaalada dhuusamareeb ayaa sheegay inay cabsi badani ka jirta dhuusamareeb oo u muuqata sansaan colaadeed